madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxani ayaa sheegay in dalkiisu sameysan doono hub kasto muhiim u ah inuu iskaga difaaco weeraro lagu soo qaado. Ruuxani oo khudbad u jeediyay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in Iran kobcinta iyo saameynta hubka sida gantaalada oo kale aysan uga dhignayn inay jabinayso heshiisyada caalamiga. Waxaan uga digay Mareykanka ka bixitaanka heshiiska ay wada saxeixdeen Iran iyo quwadaha lixda ah ee caalamka, arrintaasi oo uu sheegay inay u daran tahay danaha Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan diiday inuu ansixinayo heshiiskaasi, waxaana uu Iran ku tilmaamay waddan ay ka go'an tahay taageerada argagixisada. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, wararka Star TV.